kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka dhabka hadal qaybtan waxaan u keegaynaa dalka Itoobiya gobolka waqooyiga Itoobiya ee Tigreega oo in mudahaba xasarado iyo dhibaatooyin ay ka taagnaayeen ayaa waxa ka soo baxay warar kala duwan oo ku aadan xaaladda qalafsan ee gobolkaasi ka jirta tan iyo markii dagaalada ay ka bilowdeen horaantii bishii November ee sanadkii la soo dhaafay ee 2020 xoogga TPLF ee haatan noqday ee jabhadda ee duurka galay ayaa waxa ay soo bandhigeen sawirada ciidamada ay sheegeen in ay ka tirsan yihiin xoogga dawladda federaalka Itoobiya kuwaas oo ay sheegeen in ay ku qabqabteen dagaalo dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyay ka dhacay qaybo ka mid ah gobolkaasi Tigreega dawladda Itoobiya weli maysan ka hadlin mana xaqiijin arintaasi laakiin muddooyinkii u dambeeyay waxaa soo baxaysay Tigreegu in ay guulo ka sheeganayeen dagaalo halkaasi ka dhacay oo ku dhufo ka dhaqaaqaha isla markaana TPLF ay guulo ku sheeganayeen haatanna waxayba soo bandhigeen sawirada ciidan ay sheegeen in uu ka tirsan yahay kuwa federaalka Itoobiya oo dagaalada gobolkaasi maalmihii u dambeeyay ka dhacay ay ku qabteen arrimahaasi ayaynu ku qijjeexjeex doonaa iyo gobolkaasi xaaladiisa oo aan ognahay in Amnesty International hay'adda xuquuqul insaanka ay iyaduna ka soo saartay warbixin ku aadan xasuuq ka dhacay magaalada qadiimiga ah ee Aksum oo ay ku eedaysay ciidanka Eritrea iyo kuwa Ethiopia inkastoo labada dowladba ay arrintaasi beeniyeen jaamac galad ayaa dhinacayga bidix fadhiya isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka iyo maaragtay waxyaabaha gobolkaasi ka cusub jaamac soo dhowow waan ognahay gobolkaasi wixii ka dhacay Amnesty International waa titri magaalada Aksum waxaa ka dhacay xasuuq gaar ahaan 8-kii November dagaaladu weli waa iska socdeen inkastoo sidii dee markii uu bilowday aysan u buureen hadda se TPLF waxay soo bandhigaysaa sawirro ay leedahay ciidanka federaalka Itoobiya ayaan ka qabannay xaggee bay awoodda intaa leeg ka keenay TPLF maadaama hadda ay noqdeen jabhad duur ku jirta bismillaahir raxmaanir raxiim waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum saaxiibkay ilkaasoo dee marka la fiiriyo dhinaca iyo Tigreega iyo waxyaalaha ka socdaahi dee horta marka xaqiiqda laga hadlayo waxa la sheegayo iyo waxa aan la ogeyn waxa weeyaan dee waa 0.5 yaa maaragtay wixii deegaanka ka jiray yaa inta badan yaa lasoo gudbiyaa ama la helaaba xogtooda marka wixii ka dhacay Aksum iyo wixii meelo kale ka dhacay ama Raaya ka dhacay ama maxaan ku idhaahdaayto ka dhacay Humeyra ama ka dhacay deegaamada kale ee maaragtaayto Tigreega dee waxaynu inagu ognahay maaha hal maalina ama maalmihii ugu horreeyay baa meesha la yidhaahdo maxaan ku idhaahdaayto Raaya miy ahayd meelihii dhibaato ay ka bilaabatay meel waxaa jirtay magaalo magac kale loo sheegayay oo waxaa jiray hal mar ala yidhi 600 oo qof yaa lagu dilay oo ah meelihii dagaalku uu ka bilowday waxaa la yidhaahdaa baan jeclahay magac adugu yar inkaaran bay lahayd oo magaaladan xuduudda deegaanka axmaarada iyo mayakatra in la yidhaahdaan jeclahay xasuuq uu ka dhacay ilaa 600 oo qof yaa maalin lagu dilay bale haddana waxaa soo baxaya mar walba xabaalo wadareedyo waaweyn oo wax maaragtay aad uun ka yaabi oo maaragtaahayto maalin walba un baraago unbaa lasoo qodi dad ah oo laleeyahay halkanna waxaa ku xabaaran 200 iyo wax dadkaa marka waxay yihiin lama yaqaan ma Tigreeba ma Ahmara ma dadkii kale meesha joogayba lama garanayo meesha horta Itoobiya wax badan baa ka dhacay fara badan baa ka dhacay oo aan maaragtaayto la qiyaasi karin sidi dooniba sahan noqota hadda xaqiiqda waxay tahay in urtu ay baxayso oo maaragtay xoguhu ay soo baxayaan inagu markii la yidhaahdo hadda Aksum oo kale waxaan jeclahay 9-kii bishii October ee 2020-kii dhibkii ka dhacay Aksum inagu dadka la wadaagnay oo maaragtay meel yacni kaniisad ahaan ahayd oo dad 1,200 oo qof ay galeen in hal mar 800 meesha lagu dilay intii kalena maaragtay hal dhumiyo hal dhaan raacay ay noqdeen dadkuna meesha ay naf kula carreen yacni dadka kaniisadiiba lagu gubay iyo meesha ay ku jireenba oo ma ahan yacni maaragtay dadka inta lasoo qabtay inkastoo ay jiraan nimankan Eritreanka waxyaalaha lagu eedeynayo waxaa ka mid a guri walba intay garaacaan bay qofka ay ugu tagay raxbad ku dhufanayaan guri bi guri hal albaaba ay dhaafayaan ma jirto dadka marka leenayaan iyagu bishii December dagaalku wuxuu bilowday bishii maaragtaayto waxaan jeclaa bishii November 4-teedii buu dagaalku bilowday 8-kii iyo 7-kii bishii maxaan ku dhahaa isla November weeyaan marka mashaqadu ay dhacayso
qiyaasta idii magaalada la yiraahdo Aksum waxa qabtay ciidanka tikreega qabtay waxaan jeed Eritreanka waxayna qabteen taariikh 26 taariikh 27 ciidanka Itoobiya ya ugu tagay oo maartay to ku gaaray meesha oo laqab maartay to ku xoojiyay meesha taariikh 28 iyo 29 ayay marka bilaabeen nimanka Eritreanku marka macaawad ba jirta ee tikreega madama ayagu walbaba ay tikree u yihiin على ود سياسية هالشرطة على ود سياسية على ود سياسية تكلم عن دحدة لا إثيوبيا أو مايا إثيوبيا إريتريان ككلام دي بدنو كمان دحينين بعشان لما بحس بيبا كله ولا ما يصير لما بحس بيبا نوع تكره وإي بي ألف يتي بي ألف ويان سواء قرن مركا إي بي ألف يتي بي ألف يجا أو ولا تكرن يا أيها هذا أنا حدود إيطاليان ودح مراي درسني ما دي iyo maxaan ku ilaahay hadaa iyo colaadii siyaasiga ahay iyo halgankii ay soo wada halgameen oo ay isbarteen ya xaaladooda waxay ka dhigtay mid yaani markii in yar oo xafiiltana uu dhexmaro yaani sutida ay isu qabtaan way soo wada halgameen oo halgankii muddo dheer bay ku soo wada halgameen oo way isku barteen maxaan ku ilaahay hadaa iyo xafiiltan dhinaca darisnimada ah iyo dhul kale riixasho ah ya jiro oo labadooda u dhaxeeya maxaan ku ilaahay to calaawadi siyaasiga ahayd ee labadii hoggaamiye ee maxaan ku ilaahay to kan hadda joogay afwardi iyo ki hore ka dhaxeeyayna de way jireen moogtahay wuxuu dhama markii suu tagay markaa waxa weeye sutina u qabanayaan qof hal qof oo xagan tikreega xagan ka soo jeeda yaani ma cafiya sababtoo ah waxay u arkaan caqabada kaliya ee Itoobiya ku soo jeedinaysa ee fahmi karta ee ogaan karta ee tikreega nimankan ah la yiraahdo ee Eritreya degan waxa ay doonayaan iyo waxa ay diidayaan cidda fahmi karta ogaan karta inay ku wan yihiin waana xaqiiq oo kuwan maanta waxa casharada u dhigay ee maxaan ku ilaahay to godkay galaan ba kala soo baxaya ma aha hawmarayn ciidamada Itoobiya waa ciidamada Eritreyaanka wey markii muxuu aha abaayta sahay wixii labada garab waday laba askari oo tikre ah ay ahaayeen soo waan garan mid walba saas u aha iyaga un baa soo qabanay oo ay kale maxaa ki kale iyaga madaxa ku dhuftay wadadkii siyuumasi iyaga madaxa ku dhuftay waa tahay anigu waan dibadan wey aad iyo aad hadda maxaa dhacay marka TPLF waxay soo bandhigaysaa ciidan fara badan oo ay leedahay dawladdi ayaan ka qabanay awooda inta leeg ee TPLF ay ciidan fadaa ka toobay ku qaban karaan oo horta dagaalku waxa weeye waa xeelad weyn dagaalku siisa waa khayaano iyo dhagar iyo wax isdaba marin weyn ma aha dagaalku in soo diyaar garow waa soo diyaar garoobi waxaaga soo qaada waxiga soo qaadana kadibna barxadda isugu keenkeen waxa la yiri 11 nooc oo dagaal ha jirto la yiri midka aan isku soo boodna ama yaa la yiri sabugay beerkeen yaa ugu ha yaa ugu kaasa ugu liita la yiri marka inta kale ee dagaalowde waa un wax khayaano iyo balaayo iyo wax isdaba marin un kulli ku xiriirsan taynow aan arkaynay boqolaal ciidan ilaa iyo 700 askari ciidan aan ka yareen oo maxaa ku leeyahay la faylinayo oo la kaxkaxaynayo kalba dhinaca loo wado oo ay maartay ciidamada deedreyskii military ee Itoobiya ee cusba ku labisan oo maxaa ku leeyahay taad garanayso deeniya jabka iyo waxa ka muuqda taa waa la arkayay dagaaladii ugu dambeeyay baan ku qabanay dheer ayaa si horeysayna waa tii halkan ka sheegnay ay lahayeen waxaan dilay kun iyo walba shan boqol iyo wax intaas ahaan hal meel ayaan laba meelood ama la saddex dagaal ku dilay dee maan uma garanayo aragan meesha ku xareysan ayaa intay rabaan ay ka laynayaan intay rabaan ay soo qabanayaan haddana weliba ay soo bandhigayaan yacni moogtahay adduunka hadda waxa weeye haddaad dhahdo qof baan dilay iyo haddaad dhahdo milyan baan dilay lagumana rumaysanaya lagamana aqbalayo afka waxaad ka sheegtay ilaa aad la imaato ha ituso itaabsi yacni ilaa aad caddayn keento kuwani caddaymihii bay soo dhigayaan marka haarkay hadda muuqaalada bulshada looma soo bandhigi karo in askar maartay meedho daadsan oo maxaan ku dhahay qaar maartay madaxa ay sidii maartay baashii qoray dabadiis ay kala dhacayaan oo ay iska maartay ha yaani deewano arxan dara weeyaan waana askartii uu la soo xareeyay oo maxaan ku dhahay kolba mid madaxa laga bujinayo qaarna la maartay la kaxaynayo kolba sidii arigi dhinac loogu didinayo marka taan uma garan karo kulli ciidanka la leeyahay maalinta intaas laga dilay maalana intaasan soo qabanay leeyahay iyagoo la kaxaynayo la soo bandhigay de yani kulli ma garanay anigu shaqada hayay markii hore waatay dawladda Itoobiya hadiiba inkastoo dagaaladu markii dagaal lagu jiro laba dhinac ay dagaalamayaan dhinac walba guul buu sheegtaa laakiin ma sheegta isaga wixii ku dhacay ma sheegta dawladdu hadiiba arintan TPLF leeyihiin waxaasan dilay 1500 baan dilay 500 baan dilay boqolaal baan qabanay leeyihiin dawladdu maxay oga hadlaadahay oo ay jawaab uga bixin laadahay maadaama dagaalku uu iska yahay wax khiyaamo
een inay horay u tiri maxaan ku ilaahday to dagaalkii waan soo afjarnay 27kii December baan soo afjarnay taas afka baarkiisay ahayd hadda qoliyihi meesha aaday ee kuwan hadda qeyl qeyl yahay maxaan ku ilaahday wax sheeg sheegay maxaa magacoodii gaar iyo adigu iyo saxafiyiin iyo qoliyaha adigu hay'ada gargaar iyo waxyaalo noocaas ah tagay maabay martay sameeyeen iyagu moogtay maabkaasi waa wada ka baxda meel la yiraahdo maraay ka baxda miya mooji meelahaas ka baxda adigu way soconaysaa way soconaysaa kulmi magaalada si maraysaa waxay maraysaa tuulaba tuulay ugu dhiibaysaa adigu aksum bay maraysaa adigraad bay maraysaa maqalay galaysaa soomaada gara meel aan ka ahayn laamiga waxa weeyaan yacni maabka markaad fiiriso waxaan jeclahay wuxuu ku jiraa NBC inuu ku jiraan malaynaya markaad maabka fiiriso waa saddex qaybood weeye meelaha dhulka dowladdu ay ka taliso waa laamiga weeyaan waa maaragtay waa green camal wey waa cadaan weeyaan meelaha maaragtay maxaan ku idhaahdaa dagaalku ka socdana waa maaragtay waa guduud weeyaan meelaha maxaan ku dhahay tigreegu ay ka taliyaan ee kooxdii TPLF ay ka talisana waa green wax noocaas weeyaan waa saddexaad midab bay u yeeleen marka gobolka meelaha xitaa dagaalku ka socdo way kooban tahay yacni boqolkiiba markaad fiiriso 75 adigu boqolkiiba 80 ku dhowaad yacni waa meelaha maxaan ku dhahay greenka ah ee maarata qolyahan laleeyahay waxaa jooga waa meelaha aan dagaalku ka soconin dowladduna aysa joogin cid maamusha oo si rasmiya u maamushaana aan la ogeyn aysa ka jiraan maamuladii hore ee kooxdii TPLF yaa weli ka shaqaynayo ka jira ma aha magaalooyin waaweyn laakiin waa tuulooyinka iyo dhulka boqolkiiba 80 dhulkii tigreega weeyaan marka inta uu maaragtay laynka cad uu marsan yahayna waxaad arkaysaa yacni meeshii oo maaragtayto meelihii laha dagaal baa ka socda oo dhan ay ka agdhow yihiin oo meelihii reedka ahaa oo dhan ay ka agdhow yihiin oo fallaaro iyo waxyaalo ay usa samaynayaan marka deegaanka marka tigreega marka la fiiriyo inta dowladdu ay gacanta ku hayso ee ay maamusho horena ay u qabsatayba magaalooyinka waaweyn buu ahaa magaalooyinkii waaweynaana weli way haysataa welina lagama qaadin mar haddaan laga qaadin magaalooyinkii waaweyna nin meelaha ka qeliyay ama xabada ka riday wax hadda ay u dhahdo maarata waana lasoo weeraray iyo waxbaan iska dhicinaynaa dee kolley ima muuqato laakiin muhiimadda un waxay tahay in dowladda Itoobiya haddii gobolka ay maaragtay xitaa soo wada banayso ayna dhahayno waan soo banayna ay dhihi weli meeshii anaga joogno ka talina sababtoo waa dhaqankoodii dabeecadooda weeyaan oo ma aha wax sii maaragtayto wax sii buuran agtooda kama aha marka kolley sida anugu aan filayo waxyaalaha ay uga hadlilaadahay dagaalkii tiri waan soo afjaray beeshii caalamka oo culays ku haysa ra-iisul wasaarihii dalka oo maxaa ku yidhahdaa isaga naftirkiisu isyar gaabiyey oo ka dhuumanaya saxaafadda iyo maaragtay dhaqdhaqaaqeeda iyo maaragtay howlihiisa oo dhan xadiday dalkii oo doorasho gelaya waxyaala badan baa isugu marka gebi ahaanba totaliba deegaanka tigreega way is illowsiinaysaa dowladdu marka kuwanina waxoodaha iska wataan maalinba dhowr boqol soo kaxeeyaan oo hadhahan kuwana haddaan soo qabannay kuwana shalay baan soo qabannay hadii kuwana hadhahan meesha anagu dee marka dambe nagamaba tirsanaba gobolkaas haddaad sheegaysaan maba garanayn inay dhahaan waa iska suuragal laakiin waxay muhiimaddu tahay kolley way isla soo kari doontaa way hagaag aad baan mahadsan tahay jaamaca Amnesty International sida ay sheegtay dad badan baa lagu leeyay aksum ra-iisul wasaaruhu markii dagaalka uu sheegay in lasoo gebagabeeyey baarlamaanka xilli uu hortagay wuxuu yidhi wax dad ahoo shacab aha oo wax ku noqday howlgalkii ka socday gobolka tigreega ma jiro guddiga xuquuqul insaanka Itoobiya laftarkoodu hay-adda Amnesty International qoraalka ay soo saartay ama warbixintooda waxay dhaheen waa in dhab loo qaataa arrintana baaritaan lagu sameeyay iyo lafsikooda horeba u qiraan in kufsi iyo dhibaatooyin dil ay ka dhacay maalinta xasa guddi baa loo dilay ayay hogaaminaysay Filsan Cabdi oo gabar Soomaaliyeed oo wasiirka dowladda federaalka hadda eedeymihii u dambeeyay soo baxay Eritrea iyo Itoobiya labada way beeniyeen say isu qaban marka warbaahinta caalamiga kulli waa loo ogolaado waa la sugayaa bal waxay soo bandhigaan oo gudaha gobolkaas ku sugan yihiin say isu qabanaya markan waxaan dhacay la sheegay ama satellite ama dadkii la wareystay oo xitaa sharciyadoodii la helay dadkii meesha lagu leeyay qabuurihii la helay iyo in dowladdii weli ay beenaysay Eritrea inuu wax u dhaa dowladda Itoobiya dadba ma laysaba
waxaan eegayna tikreega TPLF jabhad bay noqdeen oo duur kay galeen oo walidda ku dhufo qaraaq bay wadaan dawladuna waxa weeye waxay sheegtay hore inay uga taqlustay awood inta leeg baa la dhig karaa weelayeen TPLF oo wali ay gobolkaasi hawlgalada ugu fuliyaan aan ka yar boobe TPLF waxa weeyo u baahan tahay ma jirtay sababta shacabka taageero ka haysta laakiin muhiimadda waxay tahay ciidanka Itoobiya intee ka sii dagaalami kara marka wax dagaalamaya wax TPLF leeyahay oo maanta dagaalamaya ma jiro waa dadka tikreega ah weeyaan ha haduu TPLF ahna waa tikre haduu maaragtay tikre ahna waa TPLF marka maanta wax tikre iyo TPLF kala soocan ma jiraan waxaan arkay maana dhawayto oday lagu leeyahay 91 sano uu jiraa oo dagaal lagu qabtay waa darad imaaga waxay ahayd dagaal baa lagu qabtay waa 91 wama zaad uu jiraa odayaas marka waxa weeye waa adigu waa un maansa lugalay marka aragto hadana u dhawaaqayo tikray oo dagaalamay buu leeyahay tikray oo dhulkiina u dhinta tikray oo dhulkiina u dhinta tikray oo dhulkiina u dhinta askari uu soo dhawaaday waxaan dhufku ku tufaaya qorigi iyo ku dhigay xabadihii baa ka dhamaaday xabadihii baa ka dhamaaday tabar uu ku ordana ma jirin mooyo sabo oo ordahayo oo xabadihii ka dhamaaday wuxuu ku fiiqay aan haysan unba ayr dabsiye ki ugu horeeyay dabsiyo qaniyo ku dhigay meeshii unba la isugu yimid kiiba laga fujiyay oo wax un buu akhriyaa dee aan la garanayn wax ay yihiin aan la garanayn waa wacdaa un buu ku hayaa oo aadu un tikraayo dhintahay un baad maaratay aan u maleeyay inay yihiin dhulkiina u dhintay wax noocaas ah uu ku cabaadahay marka muhiimadda waxay tahay yacni dadka tikreega weeyaan waxa dagaalamaya ee wax TPLF la yiraahdo oo hadda ama dagaalamaya ama maaragtay toogaarka ah tikreega ma ay jiraan laakiin tikreegi meeshay dooniba ha joogaane dhanba isugu bateen tikreegu waxay u dagaalamayaan inay ama deegaankooda dib u qabsadaan ama maxaan ku yiraahdaa ay meesha ku dhamaadaan muhiimadda inta weyn aad iyo aad baata wagaag jaamacow maasan yahay dawadayaal qodobkaasi intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo amaana Allah.